marka waxaan rabaa inaan weydiiyo waxay ka soo bilaabatay dhisitaankii SSC 1995 haddana mar labaada way burburtay haddana mar labaada SSC kale la dhisay haddana way burburtay haddana waxaa la dhisay qaatumo haddana waxay ku dhammaatay tabliiq siyaasadeed iyo in qalif galeer allah u naxariiso jannatul firdowsi allah geeyo isagoo yiri qaatumo maamul ma noqonayso qaatumo maamul ma noqonayso annaga ma dhihin qalif galeera dhahay haddana dagaalaa la galay qaatumo kalaa soo baxday oo lasoo jafay dagaalka markii la gelayay waa la ogaa inay qaatumo maamul noqonayn la'anna saddex maraa lagu soo hungoomay heer xataa waxaa la gaaray mar ay shir ku galeen waxaan u malaynaa saax dheer iyo meelahaas la sameynayay in la dhahay madaxweynaha qaatumo lixdii biloodba reer ha haayaan mar bahar sama ha hayso mar hebel kale ha hayso mar heerkaasaa la gaaray lix bilood kursiga iga kacana qaado lixdan biloodba reer ha haysto heerkaas xataa qaatumo way soo martay marka waxaan rabaa in maskaxda la tuujiyo maadaamuu dhaha in qalif galeen ma qaatumo maamul ma noqonayso in ciyaalkii lagu dagaal geliyo maamul baa noqonaynaa saddex jeerna lagu hungoobay maxaa ka muhiimsanaa marka in runta waaqica dhulka lasoo dhigo oo dhagaha libaaxo ciyaalka loo dhiibayo oo timaha raamaha laga dhigaayo oo la waalaa in laga daayo in sida beesha mareexaan oo sharafta leh ay runta isugu sheegteen ee warbalanballe iyo cabud waaqbaan haysanaa haddaan budlaan dhex galnana dadkan gobollo waaweyn bay haystaan shan gobol bay haystaan iyo degmo waxba kama helayna badan nimankan galmudug oo dhulka u baahan oo haysta ma aragtay ma aragtay mudug oo laba degmo ah iyo galgaduud oo laba degmo gobol u baahan hawiyoo dhanna ay isugu tageen hawiye iyo dirna ay isla leeyihiin oo dhul la-aanta hayso baan wax ku darsanaynaa waxbaa kaga dhiraandhirsanaynaa xataa waa caqli madaxweyne ku xigeenay ku heleen xildhibaano iska batay ku heleen wasiirey ku heleen haddii la rabo cabud waaq iyo balanbale dhexdooda hala kala dego haddii la rabo habeen barki tahriib inta lagu kormaro ciyaal isdugsiyo jijiifa ha lasoo bireeyo haddii la rabo maarata dir ha ku fooganaato haddii la rabo dagaal laakiin atleast kuraas muuqatay ka haystaa galmudug waxaan rabaa inay dhahaan wareedha annaga maxaan haysanay saddex degmo sool oo dhammaystiran ma haysanaa maya tog dheer maxaan ka haysanaa hal degmo tuulooyinka ugu waaweynaa qori lugud iyo ayaa haysa habar jeclo intuu la eg yahay buuhoodle waa degmadan xuduudda marto oo kala dhex marto wax ma ku noqon karaa ma yaan wax la dhisan karnaa marka ma somalilana dan noogu jirta inaan wax la dhisano mise budlana inaan wax la dhisano dan noogu jirta ilan waxaan ciyaalka lagu waalaayo oo soddonka sano ah oo laleeyahay maamulaa noqonaysaa waxaa ka fiicnay in la dhaho ciyaalka hal mar loo sheega in la dhaho war gobolladii waqooyi intuuna dagaalka dhicinba goboladii waqooyi oo ingiriiska gumaysan jiray isku meelaa isla maraynaayo haddii soomaaliya ay kala go'dana shalayba markaa imaanayna waqooyi iyo koonfura ahayne waqooyigeennaasa wax ka qaadanayna hadday soomaaliya kala gu'i weydana dee ummaddan meeshay ka gashaan ka gelaynaa in la dhaho way ahayd iyo in la dhaho warbudlaanteena 1998 markay dhisteen markii ilmaha balaayada lagu qufaayo la dhahay budlaan ma jeerteen baa iska leh oo ma jeerteen waa cadow waxa la rabay in la dhaho war budlaan waxaa iska leh annagaa iska leh oo budlaan annagaa iska leh oo budlaan waa dhulkeenna oo waa dalkeenna oo annagaa leh oo ciyaalka kelmadaha wan wanaagsan dhagaha qulwalayaasha looga akhriyo nacaybka lagu beerin labadaasba iyagay ka ekeyd hadda waagi hore nacayb budlaan baa lagu beeray waxaa lagu beeray budlaan reer majeerteen la dhahaa iska leh haddana dhinaci kalena haddana isaaq nacaybkoodaa lagu beeray oo isaaqna waa iyaguna waa dad yar yar ah dadkan marka dhagaha libaaxa loo dhiibay say rabaan inay u noolaada ila dadkan nolol iyo nabaday u baahan yihiin dadkan dagaalku ma jiri karaan sayid maxamed cabdulla xasan asuu seef u watay u orday iimay kanaaca ay ku cuntay dadkan marka orod maanta dhahda orda marka dambe qodxaa kugu jajabaa meelba qodax baa kaa mudaysa dhulkii mashaariicdii somalilan baa haysata gacantaadaa ku saxeeday fartaadaa eeday dhinaci kale ilaahay baa wuxuu kugu dejiyay meel kale goysa dhinaci kale maamul goboleed ma noqon karto marka waxaa la dhahaa dani waa seeto buu yiri ducaale suldaan maxaa dan ii ah warnimoyo dhallinyaroo soo fariista waxaa la yidhi soomaaliya waxay tiri maamul goboleed ma noqonaysaa intaanoo shiraan galna ilaa jabuuti aan orod ku tagna xataa ismaaciil cumar geele waa soo cafinay waagoor waxaan dhihi jirin ismaaciil cumar geele rasaasta isagaa keena sanduuq yuu wadaa nimankaa isaaqu soo baritaaraa ismaaciil intaan u tagnaa waxaa ku ismaaciilow ku cafine wax noo qabo saali waxba ma noqon kartaa
حمر بان تغنى حسن الباب كيسا استغنى وان ليف ليف عرب كان لنا عمال بكامرين وادعين أتكارا وأخر إلاو لوكتو كوتوسي أنا أكدوتيس حسن لوكتو وأوتوسي ويدي قاتمان والقوة وحلا سمين كرمالا سكست الليل مساج مرين سليد مرين حسن كود ديكرين آخر كابين كود دبسو دالة دل جلك تحصون آن فريسان كود اللوليو ويلي رو قرحجي ساينتو نصوهر استاقو حويري كود دومي فرقيو أنا وقوين مزولك إن كارتا سنوان قد عاد مارك وحالا ربي إن لصون قدول عيالو عيالو فريستا ولالو أنا قصد حنان دقما حيسنا ميلك لو وحصو صار ما حيسنو بد مليهن أن ملك لما هي صنع وبيه ما هي صنع نسيب كين هل كانوا إلهي نقو أبورة ونما كنيسي مرك هذا حلقة ربع يال كاير يال كلاس عان الجور وتما هرام هله نبض إيه نلول إبهين سيف أم باهنا فرس أم باهنا أرض أم باهنا قف وجه حبت هاللوج جيدا أم باهنا أذي مسكين ونبض دون أهايو في قفلي أكتي سمراي شن حبت هاللوج مفتو وهرجر أم باهنا ننسير سلط كحيران أو مات الرهر كل لجوه رجينا أم باهنا ما هي تواجع الدانسي كمال لجوجرا الدانسي يا تقف سير سلط أنت لجوس أحير قف كل لجوه رجينا هاي ما ها نبكاس نبكاس ما ها كأني قرر أنك سأرجع وأركا قبل كسنة وأركا دقمنا كملا تحسن لو كله حالنا وين صعب ما قلها كده من ولا صعب جدا ها ما يقود بده فلق فلق مركا بحلو بهاي نبض ينولل نبض ينولل تدكوا بهايهن إن النول هذا إن جيده هلا بيرتو إن تيتين لا أبورتو إن ما أرتى بعرمين لا سميستو إن حوله هلا نقضه إلا النول هذا إن قمر عيالك وريري اللي قليه وحصل إن بهاي لكن ما بعندك إلا رتي ما هدبت واجو مركوب رياضة تيك توك سوق شيء أفر عيالك وحكي جرا ليف ولا إداره لا وريك كبير إدار مركب هذا هذا قاعد عاد وريا إدار إدار كبي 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 هي لا يبغى ناقة قاضي بو إدار فالنتي ما يا فالنتي دوت ما أنا Somali waa isoo dishay idinka hadda dagaalkii cuswaag barku bari lay fla soo galay ayaal timar raablo burburan naya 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 maal dhow cunug yar buleey yar na iso qaba calanka qaatuma garabka aan ku dhagsaday iso qaba garabku ku dhagsanaya dhash iso qaba calanka aga ahbo ahbo la socor calan hatta uu is ilaa inuu leef ku jiro calankii uu garabka ku dhagsaday wariya idar waxay idara idar ayun daba ayun daba ayun saaqo wariya maaliti burti aan kaaso shishi mi arkayse wariye warta aniga waa ku shish war aniga waa saasiya ku jir kari waa ku shish lama ku jir karba walaaliya la dhulbahanto maamul goboleed ma noqonaysan gadaal isugu noqda ayalka yararka timaha ka jara shuruudaha maamul goboleed ka soo buuxiyo qoladan budlaanta daarood idin la kuwa ku soo darsooma ama isaaqa tiribka waa ka adkaateen way idin ka baqayaane waxa aadan cad weyn nasiya dhinta isaaqa ku noqotaan waxa ku tiray dhul reexaan iyo way isxasuuqeen habar gidir haddana maamulba isla leeyihiin inta isaaqiin ku noqotaan cad weyn ka qaadataan waxa tiray wariyaha inaan ku dhibciida naqaan waa ogti darwiishna waa nahay marmar waa waalanahay kursi nasiya gobolkana ay idin keen waana maasanti waye barsaan idin dhigaystay idin dhigaysta barsidan idin dhigaystay ilmaada real idin dhigaysto haqeelnina mar allaala markan hadlo soo dhig hadlin ha markaas oo soo wada yaacsan anigu waan dhigaysanay si sharaf leh idin dhigaysanay waxna hayn may walaal ma tagay walaal ma tagay walaal ma tagay waxaad doontaa idaa waxaad doontaa idaa ha idinka u dooda kulli rag ma jeerto meesha iska fadhiistaan hadabla abla u dooday waye waye aan horta mar gar waan salaamaya sharaf iyo karaam ma gabadhu waan maadaray war gabadhu waan maadaray sharaf iyo karaam ma ay dooro ma ay dooro ma ay dooro ma ay dooro ina la dhigista horta saddex horta saddex horta mid waa la yaaba aad waxaan la yaaba mar walba wax tiradaan maamulka ma noqonayo shuruudi ma buuxin lama aqoonsan inaad waxaan idin weydiiyey sababta aad galmudug oo iyaba aan laba gobol iyo bar buuxnaad wax la weydeen
sababta gudoomiyaha gobolka Banaadir uu golaha madasha qaran u dhex fadhiyo oo buuga dani saxeexo isaguna dacalkiisa ka saxeexo oo la wariyay awood yahay oo madaxweyne maamul goboleed yahay aad uga hadli weydeen ee aad idinku muuqato reer is-isii qaatuma kaliya idinku muuqato oo aad leen shuruudaha ma buuxin maxaad u odhan weyday gobolka Banaadir maamul goboleedna ma shuruudna ma buuxin muxuu miiska ku fadhiyaa miiska muxuu ku fadhiyaa maxaad u dhihi weydeen ma ka hadashay weligeen maya gelmudug ma ka hadashan maya kama hadashan tan waxay idin muuqatay reer is-isii bas bal sababta horta waa ii sheegaysaan waa qodob qodobka labaad waxaad ka hadashaan dhul ilmaada reebl waxaad ii sheegtaan gobolka mudug taad ka bilowda weli gobolka mudug saa uga dhaqaaqba ka bilow ilaa boosaaso ku tag bal meel ma jeertan ka degan yahay laamiga xagga ka xigta ii sheega suu ma ogdin inaad degan tihiin laamiga yara daliigta iyo intaa yara xeebta u dhaxaysa oo afartan kilomitir badka dhulkiinaba uu yahay afartan kilomitir oo laamiga ilaa badda afartan kilomitir inaad degan tihiin bal boosaaso ka soo bilow warsingeli baa dega say usoo socdaan dhulbahaantay soo galaan dhulbahaanta halkaa ka soo bilaama xuduudda Itoobiya gobolka mudug buu soo galaa hal magaalo ama hal deegaanad laamiga xagga ka xigaad leedihin ma jirto bal iska badaa garowe oo caasimadiiniiba laamiga dhex mara saas haddaad xaafadaha garowe uga baxdaa daqsintii iyo deegaanka dhulbahaanta aad gelaysaa inaan wax deegaana kulahayn dhulka aad ku faantaan xaggee ku yaallaa waa su-aashaan idin weydiinayay dhulka aad ku faantaan xaggee ku yaalla ilaa waxaynu ognahay dhulka waynu kala naqaanaa gobolka marka laga bilaabo ilaa boosaaso marka lagu tago laamiga xagga kama deganidini laamiga wuxuu xagga ka degaad ka degintihiin oo badda iyo laamiga isku xidha bes intaa yaro afartan kilomitir oo xeebta dhilii qaayar aad ku nooshiini dhulka aad dadka ugu faantaan balaayada aad ka dhigtaan xaggee ku yaalla waxaad sheeganaysaan dhulka warsingeliya dhulbahantaad sheeganaysaan ilaa waynu isla ognahay sool marka laga soo tago qardho korkeeda laga yimaado warsingeli baa ku eg ilaa boosaasana warsingeli baa dega hal magaalo ood laamiga xagga ka xigta kama degtid hal magaalo ima sheegan karto maogato magaaladaasan dega ka soo gudub soolka wixii ka soo bilaabmay ilaa gobolka mudug ee xuduudda Itoobiya liiqa laga soo gaadhayana dhulbahaantaa dega hal magaalo iyo hal deegaan midna kuma lihid dhulkaad degtaan horto waa idinka rabaa aad ku faantaan dadka ugu faantaan meeshu ku yaalla waa idinka rabaa haddaad dee afartanka kilomitire laamigii xeebta u dhexeeya aad noo sheegaysaan liiqa yarana iyadana waa war la yaqaano iyadana waa idinka sugaya waaye qodobka saddexaadan rabaa inuu soo noqdo wuxuu yahay aqliyadda idin faraysa ee aad rabtaan dadka inaad ka gadaan ee aad sagaashan iyo sideedii wixii la wada dhistay aad idinku jeebka ku shubateen oo aad tolkiino idinla dhashay oo majeerteena ka qadiseen ilmaad reebal dhegaysaada oo aad tiraahdeen caasimadda annaga qaadanayna maxamuud saleebaaniya madaxweynaha annaga qaadanayna maxamuud saleebaaniya taliyaha ciidanka annaga qaadanayna maxamuud saleebaaniya balada dhegaysaada bal dhegaysa ninkaan iyo dooda xamil ilmaad reeyaa wadna dowladda waxa doonta maana raadin wadna dhageysan ilmaad hadalka noo daay waaye waa isu sharci ilmaad tiigsi sidii may ka hadashay shuruuc inaad adeerikaad bilis ikaad waxa inaad adeerikaad walaalay ikaad walaalay ikaad may waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso wax yar aqliyadiina rabaa inaan yar ka daba tagee waxa doontaan hadhow dhaha muud baan idin galay wadna dhageysan laakiin hadalka intaan wato igu tixgeliya markii hore waan kala feef waxaan ilmaad reeyaa hadalka igu tixgeliya qolkiini baan joogay waaye inaad marka aqliyada ku oranaysa caasimadii baanu qaadanaynaa taliyayaasha ciidanka annaga qaadanayna haye waa maxamuud saleebaan waaye madaxtooyada caasimadii annaga qaadanayna waa maxamuud saleebaan haye waaye wixii puntland yaalla 98 harti wada dhistoo dhan maxamuud saleebaan baa xagga idi federaal u gudub wasiirka eeda ee puntland hesho wiilan maxamuud saleebaan ahayn ma fuulo caru wiil ma jeerteena oo kaloo fuulay ishe
bal iska dhaarti xaggan dhigba harti xaggan iska dhigba tuurba hartiga kale hartina jeegis xagga iska tuurba bal wiil ma jeerteena kale oo fuulay in sheeg mar alla marka tagtaan waxa tiraan ma geeyo maya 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 mahmud sulaymaniya sadex mahmud sulayman isku bedela raisul wasaaraha marka la helo ar wiil kale ma jeerteena oo fuulay in sheeg maya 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 mahmud sulaymaniya harti xagga jooga taliya ciidan marka la helo maya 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 mahmud sulaymaniya aqliyada noocaas aad rabtaan in wax la idin kula yeesho mahmud sulaymaan dhigaysta hadaba gaba yaran ka tiriyaban idin maran yahay suugaanta xogaa baladaad ku fahmaysaa wuxuu le maandeer markii ay dhashay caana laga caana laga maalay walaalkaa